Walwadeena ka tirsan bahda caafimaadka oo xiran agabka ka hortaga safmarka faafa ee corona ayaa diyaaradda ka soo dejiyay naxashka lagu shaqleeyay calanka jamhuuriyadda ee uu ku jiray meedka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Rabbi haw naxariiste Dr. Cali Khalif Galeer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiir ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, xildhibaano iyo madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay sanadda janaasada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Dr. Cali Khalif Galeer. Maanta waxaanu joognaa meydaanka ama meesha lagula dukanayo marxuum Cali Khalif Galeer, ra'iisul wasaarihii hore. Maxuu ahay waa gobolka Banaadir, madaarka Muqdisho. Markaa sidaa daraaddeed, intii ay u suuroobi karto marxuumka inay kasoo qayb gashay, hanaa u soo duceeyaano. Intii ay u suuroobi wayso oo gobollada kale iyo jaaliyadaha ayagana inay ku dukadaan salaatul ghaa'ib una soo duceeyaan. Halgamay wadani ah ayuu ahay. Madaxweyne Farmaajo oo la wadaagay ehelada marxuumka tacsida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa tilmaamay in ra'iisul wasaare Galeer ahaa shaqsi kaalin mug leh ku lahaa dib u dhiska dowladnimada dalka. Waxa uuna la weydiiyey inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Waayihii nololeed ee aqoonyahan barashada cilmiga ka gaaray heer sare iyo haliyay qarankiisa ugu soo adeegay daacadnimo, karti iyo nafurnimo ayaa soo idlaaday, waxaana xiliyadiisii hoggaamineed iyo mas-uuliyadihii kala duwanaa ee dalka uu ka soo qabtay lagu tilmaamay kuwa uu ugu hiliyay hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Professor Cali Khalif Galeer inuu Jannada Firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Maanta waxaan u joognaa inaan walaalkeen marxuum Cali Khalif Galeer inaan sagootinno, oo ahaa ra'iisul wasaaraheennii hore. Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u carashada dowladnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilowday tuulada Carta wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Raajicuun, waxaa aan tacsi u dirayaa Cali Khalif Galeer oo Professor Cali Khalif Galeer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa naxariista jannada inuu ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii, intaba inuu samariyo imaan. Dowladdii uu dhisay anoon joogin ayuu waxay ugu magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladda Carta. Ilaa isaga Prime Ministerka intuu ahaa ayaan la shaqaynayay. Nin wuxuu ahaa protocol, mashaakil protocol aanan qabin oo aad simple u ah.